magay waxa jira maxamed deer aris waxaan kamid yahay assassin tarki madan balanbala waxaan maanta kan isku maanay inaan ka hadalno dhibaatooyin naga fudsa ama dhibaatooyin naga timid dhanka marti qoditaanka macdanta liidada jibsamka ee magaalada dhanka balanbala iyo dhanka korkora odayga bilix ila fadhiyo bilix ila fadhiyo waxa jira damzi molid hukuma de tulo dilbo ka wakiil yahay wax dib u ka sheegtay malaha qoditaanka jeemaart macdanta jibsanka wax dib u ka sheegtay malahan faa'iido badan bay ku heysteen meel yiraahdo lago waxaa loo dhisay madarasa 200 baa lagu dhisay waxay heysteen taangiya oo biyo lagu shubaayo xilliga abaaraha xilliga abaarahana gawaari ama baabuuro oo martay biyaha oo tabuusaga ayaa loo dir jiray oo martay lagu socdeen jiray lacag gaaraysa 200 kunna bishii waa la siin jiray faa'iidaas bay ku heysteen xagga shaqada marka la yiraahdana faa'iido badan bay ku heysteen oo dhalintoodii ogaran hadda 100 dhalinyaro ah oo ka timid degmada kiimada ka timid ayaa maanta shaqlaanaya marka la xiray shaqadii way joogsatay ay shaqlaamay noqdeen shirkadihii qodayay jibsamkii waxay u guureen dhankaasi tana riva hadda biyihii waxay ku baxeen tana riva cuntadii waxay ku bixinaa tana riva shaqadii waxay ku bixisaa tana riva maxaa u diiday dhalinta degan dhankan oo maran oran faa'iido ku heystay odayaashii faa'iido ku heysteen maxaa u diiday oo tana riva loo geeyay waxay dhaheen waxaan u xirnay arrinta jibsanka arrin ku saabsan nabadgelyada bal aan noo sheegaan nabadgelyada la-aanta ka jirto dhulkaasito macdanta laga sameeyo iyo nabadgelyada ka jirto township maxaa la isku xiraayaa nabadgelya la-aanta ka jirto township iyo nabadgelya la-aanta ka jirto maaragtay aan nabadgelyada ka jirto xagga maxaa la isku xiraayaa dad hadda qoryo isku haysto oo jibsanka hortaagan ma jiro maana arag wax soo sheegtana maana arag dad qoryo isku haysto oo maalin kasta dhagax lama qaadayo qoryo isku haystana maana arag dad qoryo isku haysto oo habeen kasta xaafada inti la dhaawacaya ama la dilaya maana arag wax dhibaatana ka hor meesha ka imaatana malaha waa odayga taa markaati furaya marka arrinta waxay ku socoto waa arrin siyaasi iyo qabiila nimana waxaa jira aan haysanin waraaqaha rasmiga ah ee lagu qoto jismiga aan haysan baa jiran ayago marka waxay isticmaalaan qabiil waxay ka hoos u galeen qabiil hebel baan hayo qabiil hebel baan waxaan isticmaalaynaa madaxdeena oo nairobi joogaan baan isticmaalaynaa hadii aan nala ogoleyn inaan anaga aan jismiga aan qodo hadii nala diido inaan qodono jismiga dhulkaas anagana waxaan ballan ku qaaday inaan la furinbo marka waxaa jira si walaaltinimo ah oo lagu heshiiyo waxaa jira nin meera oo meesha qodanayay waxaa jira nin maaragtay qolin kale soomaalida ajnabiga oo aysan qodin meesha qodanaya jiray lakin wuxuu kusoo galay walaalo uu kusoo galay ciduu diiday ma laha lakin haddaad samaysta cagajugleyn haddaad samaysta awood kutaakuleyn iyo shafkan garaacani waxaan isticmaali madaxda kaan isticmaali hadday sa noqoto markaasit wuxuu khilaaf badan baa ya imaanaya waxaa jirtay mar fadhi aan fiirisanay oo meesha garisa guest house fadhi lagu qabtay madaxdii dowladda meesha fadhiday waxaa fadhiyay nimankii ganacsatadii ka shaqeysanaysa meeshiiya fadhiyeen waxaa la weydiiyay hal su-aale yaa haystaa waraaq rasmi ah oo jisman ku qodanaya haystaa waa la waay hal nin eh oo shirkad la yihahdo afro pride keliba haysteen markay taa arkeen se markii telefoonaa soo dhacayen meesha oo commission lasoo waxa u dhahay ha ogolaanin telefon ka imaaday county governmentka telefon ka imaaday national governmentka madaxdoodii oo leeyihiin ciddan yaa loo fasixin ilaa annaga shuruudaha aan rabna ay soo galaan odayaashadoota aan la fariistay been mashigahay ilaahay baa maaratay ilaahay baa maaratay yaay fiirsanahay waxay ugu dhaheen annaga waxaan raalli ku noqonaynaa in jibsanka la furo in shuruudaha annaga aan wadno lagu soo galo jibsanka ayaga dhul meeshan kama jiro meeshan balanbala baa la yidhaahdaa ayaga ma degano hadii nurdiin baa isticmaali magaciisa owaan ku xiri ma soconayso cabdul baa isticmaali oo magaciisa macnaha yani lama furaayo ma soconayso meesha walaaltimaan loo baahan yahay hadday taa wada hadal diyaar baa loo yahay fadhi kastoo la fadhiyo magacaada soo geliyaan an waan ka xunay in magaca dhalinta nimanka walaaladen in magacooda soo geliyo waa qalad ay makoosana ku laheen laakiin fadhi kastaoo la fadhiisto dowladda madaxda iyo laamihii amniga ay fadhiistaan magacooda la isticmaali saas soo dhahay madaxa saas soo dhahay yaa la furin baa la dhahay nimankaasna allahood alla waay marka hadda waxaan leenahay waxaa shaqadiisa gabay waa county commissionaga ee magaalada leto iyo laamaha dowladda u qaabsan arrimaha amniga maxay u qaadatay hal sana oo hadda loo furinaya loo ogaan lahay arrinta nabadgelyada maxaa loo ogaan lahayahay
anigoo wariyaha waxay u qaateen labo fadhi keliya oon odayaashooda la hadlo yaan ku ogaaday dhibka meeshu ka jiro labo wi keliya yaan ku ogaaday ayagana sanad yay leyni waan ku ogaan wayne madaxda la doortay aaway ayaga way ka cabsanayaan kuuraha ee halkan ka dhacayo oo badanaa beesha hadda maarata deriska aanahay kuuraha ay ka rabaan yay u burburinayaan danihi kale bulshada dadkii iska maarata tolki kuuraha ay ka rabaan yaa loo burburinayaa danti guud ee bulshadii marka waxaas anugu waxaan u aragnaa arrintaa in maarata sida kale loogu badbaadi karo waxaa weeyaan in qabiil arrinta meesha laga saaro dhulka lagu sameynaya jirsamka uu yahay dhul oo ummadda ka dhexayso walaatin maha kusoo galaan waa loo ogol yahay laakiin sharcigii dowladda ay dejisay haan u fasaxaan ninka waala keena waraqaha rasmiga haysto ha u fasaxaan dadka uma dhexaysan ninbo deegaankiis asaa shaqo ku leh saasa taas amarka dadweynuhu ku imaan doonaa ayagaa degan dhulka ayagaa leh because nin ka mida odayaashooda waxay ugu dhahay dhulkan matalmognimaa lagu qabtay mehal beelaa loo qabtay ana waxaan ku dhahay cid kastoo degaan bay leedahe degaan dad baa noogu imaane cid kastoo degaankeeda way garanaysaa kuwaas weydii baan ku dhahay anay weydiinin marka waxay noqotay xuja danahaan rabna anaga haddaa haddii la waayo waxaas cunba mawa jirto iniga taas mara raali mkutin adeer taas raali mku noqonaysaan degaankaaninoogula tali raali kuma nihin ani face bay ugu dhaheen labada oday baan la hadlay oo waxay ugu dhaheen annaga haddii danaheena iyo dantan ka leenahay macdantan ee jirsanka haddii aan la fulinaynin lama furaayo marka waxaa la isticmaalaya county commissionergi fadhi baa la qaadi ninka kele sharciga haysana waa halnine asiga markuu waraqii soo bandhigo wax waraqa meesha marta la keenaya malaha ayagii waraqa aanaysanin yaa waxay isticmaalaya madaxdoodii waxaa dhihi la soo hadal county commissionerga arrinta jooji marka waxaan leenahay county commissionerga magaaladan joogo waa in shaqada horta meesha laga qaado eelaamaha uu wata maarata amniga waa in maarata jigada laga qaado sababtoo ah waxay fahmi waayeen arrintan ota inaysan amni ahayno arrin qabiil dan qabiil ee meesha keliya ka jirto waxaan kaloo dan ogeysiinaa dowladda ninkaa shaqadiisu gabe haddii uu xalin waayo arrinta nabadgelya isaga hadday jirtabo anaga waxaan ognahay inaysan jirin laakiin hadday jirtabo maxay ugu qaadatay hal sana haddana weli uu xalin layahay marka meesha muxuu mushaar u qaadanayaa muxuu garoonka u wataa muxuu xafiiska u fadhiyaa marka waxaan leenahay nin walbo waajibaadkiisa ka soo baxa madaxdana dowladdii madaxa laisugu gelin shacabkaneytu iyo maarata dadweynaha maarata meesha ku nool yaa madaxa laisugu gelinin marka waa wala dhashay hadda mar alla markii hadal lasoo qaado mar alla markii waa hadal lasoo qaado ku saabsan jirsankan dowladdii waxay dari niman waxaa dhalinyarada meel laga soo qabanay arrinta waxaa laga dhigay nabadgelye la-aan baa laga dhigay waxaa leeyahy jirsanka waxaan u furlanahay amni dariyaa jirtaao ummadda wa waa cabsiyaa la gelinmu dadkii dowladdii waxaa laga dhaadhicinaya amni dariyaa jirtaa wara dadkanito ma jirsanka arrin ku saabsan maa loo qabtay mise arrin magaalada ka dhacday yaa loo qabtay markaas marka in laisku xiro arrinta nabadgelyada ka jirta magaalada garis iyo dhulka sito maarata dhulka macdanta la maalanayo in laisku xiro ha laga daayo qabiilna ha laga bixiyo arrinta waa qabiil iyo macdanta sidii loo maamuli lahaa unbaa laisku haystaa wax kale ma jiro dowladdan dadkeen dhafare ka gelin hadday awooddoodi ay ka soo bixi lahayiinna jagadaas ka dhigaan wabilahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dowladda countiga horta ayada awoodku ma lahaa furitaanka xiritaanka jirsim ayada awood kuma because devolved ma aha mininka idaarad il baa jirtaa idaaradii yay usoo bandhigeen codsi oo ah arrinta nabadgelyada darteed ha la xiro codsigaas baa lagu xiray ma ogi ayaga awoodda u leeyihin ma laha arrintii amniga yaa weli la isticmaalaya fadhigii maalinta gestanku aan fadhinay ninkii ka wakiilka ah mweshimiwa governorka garis nadiif jaamac ninka wakiilka ahaa oo meesha fadhiya wuxuu ahaa chief of saga ee mining ku qaabilsan yaa wuxuu dhahay governor nadiif arrintaa waxba kama qabo inta keliya codsona waxa weeyaan caradii ha lagu celi dhulka cara laga bixiya lagu celiyo nabadgelyana hala sugo dhulkana dadka haloo fasaxo dhulka haloo fasaxo dadka dhulkaha qotaan macdanta tabtaasu dhe ninkii ka socday wasiir ka socday mweshimiwa governorka nadiif jaamac marka arrinta national governmentkana faa'iido badan bay kuhaysataayo dhaqaala badan baa ka soo gala canshuur ba bixisaa kcompanina canshuur badan ba bixiya oo dowladda u siiyaa nimanka ka ganacsan waxay sheegeen in 8 million county government ay ka soo gasho macdantan jibsamka marka ayaga dan waxay ugu jirtaa furnaashada laakiin qabiil baa meeshii soo galo oo maaratay waxaa lagu daboolayaa arrinta weyn ee maaratay
وردة يروفو وردة يروفو لو دولة يا قبيل بالس أديك سنة يا مركان نجوا حن كأسرة إن نضيف جامع سنشلي ونوف الصحي وروك إنه بعدين تلقى معه تاسع نوع هاتو لكن نيجي ريتو كم تقومش نجا أو مارت تلفون الله صدره أقول لي مش فورن وولي أما كتاجلين أولي هاي أنيجي وجباتك ما كسر بيه وعيي أو معناها إن أرنتي ويوات كاتي إنه بتقلدي هسه عزيز شخذها كتكم علينا سجنا.